కోహాదల్కో ఇదిల్ హదిలై సుకేనో కుబద్లై స్లబరతమో కొంఫుర్ గల్బేత్ కాలింతేదు వాకూల్ కాలింతేదు వాకూల్ dhalinyarada ku nool degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose ayaa caawa waxa ay hambalyo u direen xulka koonfur galbeed soomaaliya kadib markii ay maanta gool iyo waxba kaga adkaadeen dhigooda jubbaland dhalinyarada ku nool degmada walloweyn ayaa caawa farxadda la qaybsaday xulka koonfur galbeed soomaaliya iyadoo weli ciyaaryahanadaasi ay ka mid yihiin ciyaaryahanada ka socda degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose hambalyadan ayaa waxa ay imaanaysaa kadib markii guul ay ka gaartay xulka koonfur galbeed soomaaliya dhigooda jubbaland ciyaartoodii ugu horreysay haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada walloweyn oo la hadlay telefishinka koonfur galbeed soomaaliya may baa inta hambalyo ku diroba naadiga koonfur galbeed oo geega guul ku daari naadiga kale jubbaland may baa leeyahay koonfur galbeed guuleysta weligiin insha allah may baa sin rajeeyo koobkan sanadkan inaa isin sheentaan naadiga in sheegad koonfur galbeed may baa sin sheego waa inaa isin koobka soo marsiidaan degmada afgooye ku soo bilaab warmahan ilaa garas bandiil ilaa iyo walaween ilaa iyo birweyn leego ilaa iyo ishagaday buur xakaba bay dhaw saas leegi jeeytaan ma ee inaa diyaar noo kortaan oo isin nimoodaan marabnooni koonfur galbeedna dad oo libaxyaal waayo rooji korne ma in sheego waa dadka reer koonfur galbeed taladaan isinka siin saarinta isingaanu guulsan ku sugoon insha allah magacay waa abduqaadir abduwaxid shariif waayba ku soo jeeday gobolka shabeellaha hoose ee degmada walween waayba inta hambalyo iyo guwaabin uu diray koonfur galbeed oo galabta guul weyn ku soo daareen ee gobolka jubbaland waayba inta hambalyo qaas uu diray ciyaaryahankii goolka galabta soo dhaliyay usmaan bashiir iyo sidoo kale goolhayaha gobolka shabeellaha hoose ee degmada walween ku soo jeedo oo galabta badbaadin uu aan sameeyay koonfur galbeed may baa leeyahay insha allah waayba suun ku sugu hayna koobka hadii ilaahay dhaho in caasimada ee baydhow niishanta insha allah guul iyo shaqada adag isin haytaan meelin ku sii wada intaan suun ka hambalyay anoo ka hadalaya magaca ee reer shabeellaha hoose iyo degmada daafeed iyo kooxda FC Turkishna si qaasa in suun ka hambalyay hayte shaqada isin adag meel ku sii wada macalinka ee koonfur galbeedna aad iyo aad ay mahadsan yahay anoo ah taageerayaalku ween ee koonfur galbeed kuna soo jeeda gobolka shabeellaha hoose qaas ahaan degmada walween inta way baa hambalyo ku diraan xulkan oo ku socdo koonfur galbeed oo geeg guul weyn ku gaar in xulka jubbaland way baalana hambalyo waa in suun sugaane sanadka ina koobka niishanta caasimada ku meel gaarka ee koonfur galbeed soo mar siidan degmada walween insha allah guulaas in rajeeyaan magayba bas dam xasan cali way bax soo jeeda gobolka shabeellaha hoose walween way ba gaag ma hay hambalyo in diree gobolka koonfur galbeed oo maanta guul weyn ku gaartay kan jubbaland waa bali koonfur galbeed wiligan guuleysta waxa maaysan ku sugaana guul weyn koobka maaysan sugaana intee oo koonfur galbeed in jeentaan insha Allah guul ayaan jeeyaa koobkan ma rajeeyaa waa intee degmada walween soo marsii kubad bay dhaw lijeey lokli loo bay dhaw lijeey insha Allah marka aad iyo aad maaysan taan dadaalkii maana ku sii wada ma meel isin haytaan insha Allah marka mar walba guul ayaan rajeeyaa insha Allah degmada walween aad iyo aad soo taageero hay bismillaah magayba waa bali abdullahi daawud bin oo kuma dheer santos maanta waa halka ambalay u direya xul koonfur galbeed oo guul weyn ka gaartay xulka jubbaland waxaan leeyahay hambalyo xulka koonfur galbeed weligeen hore u socda koobkan isaga sun sugaan intii oo koonfur galbeed nijeeytaan oo degmada walween sanay marsidaan insha allah aniga ah abdullahi muhtar abdullahi oo ku mardhaar abdullahi continue qaas ahaan degmada walween maanta waxaan hambalyo ugu dirayaa koonfur galbeed maanta guul la gaaray jubbaland guulaas in rajeeyaan maalin walba noolaala sidoo kale ganacsatada ku nool degmada walween ayaa iyaguna dhigooda waxa ay hambalyo u direen xulka koonfur galbeed soomaaliya anigoo ah abdinaasir ali abanuur oo degan degmada walween ka tirsan ganacsatada degmada walween waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guusha ay gaartay koonfur galbeed meel walba ay joogto koonfur galbeed waxaan leenahay guul iyo gobonimo inay ku socoto sida ay maanta wax yeeshay madaxda koonfur galbeedna waxaan ka codsaynaa in ayaartooyda laga keeno degmooyinka ay ka tirsan yihiin koonfur galbeed dhan waxaa ka soo baxaya quwad aad u weyn tii maanta dhacday oo kale marka in la dhiirigeliyo waxaan rabaa in la dhiirigeliyo isboortiga annagana kaalinteena degmada walloweyn waxaan ka qaadanaynaa kaalin aad iyo aad u muhiim ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh
waxaan halkan hambalyo ugu direynaa kooxda Koonfur Galbeed kubadda cagta maanta guusha ay gaartay waa guul aad u weyn waa guul bilow ah waxaan rajaynaynaa in sanadkan uu yahay sanadkii Koonfur Galbeed ay qaadileed koobka ee maamul goboleedyada ee dalka waxaan u rajaynayaa guul in ciyaaraha dhiman ay si guul ku dhameystaan waxaan leeyahay hambalyo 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 waad maadsantiin hor u socdaan leeyahay guul Koonfur Galbeed guul Koonfur Galbeed guul maylataan reer walaal Koonfur Galbeed guul insha Allah guul aan rajaynaa insha Allah sportiska ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sida aadka looga xiiseeyay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose Cabdiqani Maxamed Xasan Raadiyo iyo Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose